Qoraal goor dambe oo xalay ahayd la soo dhigay barta Twitter-ka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa lagu sheegay in madaxda sare ee qaranka lala wadaagay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan Al-Shabaab, taas oo lagu beegsan rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalka hay'adda NISA waxaa lagu soo bandhigay magaca nin la yiraahdo Maxamed Maahir oo nabad sugidda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isla markaana uu maleegayo weerarka lagu fulin rabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. NISA waxay sheegtay inay dabagal ku hayso cid kasta oo falkaasi ku lug leh, sida ay qoraalkeeda u dhigtay. Qoraalkan ka digaya khatarta ku soo fooda leh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo goof gaar ah ka sheegay inay jiraan fariimahan dadaad ah oo loo soo diray dadweynaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala, ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyay qoraalka ay barta Twitter-ka soo dhigtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin qoraalka hay'adda NISA ee lagu sheegay inay khatar amni wajahayaan. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.